habeen wanaagsan daawada lahaantiin ba ku soo dhawaada warka oo kaga imaanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed khudbada warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa galabta khudbad dheer ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka dalbaday in cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya ee 1980 laga qaado si dowladda ay u qalabeyso ciidankeeda banaadka taarka bixisada kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada muqdisho ka furay kulan heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay xasilinta iyo soo kabsashada deegaanada laga xoreeyay qawaarishta waa shirka qorshaha istaraatiijiyadda iyo howlwadanada xafiiska xeraliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeraliyaha ku taala dalka Algeria ayaa 5 sano oo xabsi ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi qodobadaas iyo qodobo kale ku soo dhawaada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa dalbaday in islamarkaana uga adkaato argagixisada mudane xasan sheekh maxamuud ayaa khudbadaasi kaga hadlay arrimahaas iyo arrimo kale oo quseeya dalka The prolonged arms embargo imposed on our nation since 1992, which is the longest arms embargo in the history of the United Nations. Let me state clearly that Somalia of 2023 is not Somalia of 1992, and Somalia deserves this to be considered. It's essential to highlight the challenges that the arms embargo measures and notification processes present for Somalia security forces. Acquiring the necessary lethal capability has become an arduous task, hindering their ability to effectively combat Al-Shabaab and provide lasting peace and stability in Somalia. Mr. President and the distinguished delegates of the United Nations Security Council, this arms embargo is not contributing at any level to the interests of Somalia in the short term and in the long term. While we acknowledge the importance of international efforts to maintain peace and security, we believe it is crucial to reassess the situation in the light of the progress we've made towards establishing an effective weapons and ammunitions management system, guided by the benchmarks proposed by the technical team from the Secretary General's office and reflect and endorse in Resolution 2006 and 2662. Somalia's National Weapons and Ammunition Management WAM strategy has been effectively implemented through result-based action plans. We have made substantial progress in the registration, record-keeping, stockpiling management, thanks to the establishment of comprehensive and centralized national weapons and ammunition management database in Somalia today. We've worked tirelessly to strengthen our legal and regulatory framework, including the introduction of a firearms bill to control the position, manufacture, storage, and use of firearms in Somalia. These crucial undertakings have substantially mitigated the risk associated with trafficking, illegal possession, and the improper use of weapons and ammunition in Somalia. These initiatives serve as a testament to our government's unwavering commitment to improving weapons and ammunition management frameworks in a coherent manner with the international standards. Mr. President, considering these significant developments, I implore you, distinguished delegates, to support our call for the complete lift of the arms embargo in Somalia. By doing so,
you will empower us to assert our sovereignty, effectively combat terrorism, and build a peaceful and prosperous future for our nation. The menace of terrorists in Somalia is not limited to risk in Somalia only. It's a menace to the region, the continent, and the global at large. Together, let us seize this opportunity to unlock the full potential of Somalia, to create an inclusive and prosperous society, and to build a world where peace and security prevails forever. Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaaraha ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan heerkiisu sareeyo oo looga hadlayay xasilinta iyo soo kabsashada deegaanada lagu xoreeyay qawaarishta. Kaafiye Daahir ayaa warbixinta warkaasi noo haysa. Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay kulan heerkiisu sareeyo looga hadlayay xasilinta isagoo ka hadlay muhiimadda dardargelinta barnaamijyada xasilinta u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa lagu lafagurayay dardargelinta hawlaha xasilinta oo meel wanaagsan maraya iyo sidii loo mideyn lahaa dadaallada kala duwan ee heerarka kala duwan ee dowladdu ka wadaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa kulanka ka warbixiyay xogahayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Abuukar Suweer. Maanta heerka sare oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane Saalax Axmed Jaamac wuxuu ku saabsanaa arrimaha xasilinta iyo kasoo kabashada hore maadaama ku jirno oo ahaa xaalad la dagaalanka shabaab goobo badan ee deegaanada Soomaaliya kamid ah looga xoreeyay. Sheekha maanta waxaa kasoo qayb galay safiirada caalamka gaar ahaan wadamada saaxiibka ah ee runtii aad iyo aad u taageera Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah sida UN hay-ada kale oo aad u fara badan. Waxaa kaloo sheekha la timid qayb ka ahaa wasiirada ee khusaysa arrimaha ee heer federaal iyo heer gobolad gaar ahaan wasiirada arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka ah. Waxaa aad iyo aad loo qaaxay laba hadal uguna soo bandhigay istraatiijiyadda guud iyo maxaa la yidhaahdaa qaabka aan u wajihi doono qorshaha aan u wajihi doono waxaasna dhankiisa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Waxaan maanta halkan u fadhinaa in aan daahfurno hawl muddo soo socotay oo ah in hawlaha xasilinta ee dalka ka socda loo yeelo hannaan iyo haykal haga shaqada iyo isku xirka. Shaqo aan lahayn hannaan isku xira oo cad laguma guul gaari karo. Sidaa darteed waxay xukuumaddu si wada jir ah uga shaqaynaysay in la sameeyo haykal iyo hannaan loo raaco dadaalada xasilinta. Waxaan rajaynayaa in wixii maanta ka bilowda uu hannaankani noqon doono mid si wada jir ah aan iskula qaadanno una taabagelinno haddii aan laydno. Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Jaamac ayaa xusay in xoreynta xasilinta ay yihiin howlo hortimin u leh xukuumadda dan qaran isagoo la wadaagay saaxiibada caalamiga ah aragtida xukuumadda dan qaran ee lagu gaari karo hamigaas. And diverse government institutions that understand that the future of legitimacy of the government hinges on our ability to reach the citizens. Around 4 million Somalis have been living under Al-Shabaab for the last 15 years. Some of them have never seen schooling. Forget about formal schooling, they don't even have Quranic institutions. Kafee Daahir warbaahinta qaranka Muqdisho. Shirka qorshaha istaraatiijiyadda howlwadeennada xafiiska xeraliyaha guud ee qaranka xafiiska xeraliyaasha dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahana Cabdulaahi Qorsha ayaa qodobka warkaasi noo haya. Shirkan oo Muqdisho ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa looga hadlay
قرشها استراتيجيات يهولد يحفز كحلالية جودة قرنك يو حفيسة حلالية شد دولة حمنا كا دولة ده لين عيدا أيضا هذا كي شيء قرشيا شهور تبين تقول يا حفيسة أيضا الأجا يوم النان تباهيها جارك يا حفيسة كجرا يكوى مهم كوى بلشدة الصومالية وايتهاي إنه كده حموقات استراتيجية قرن يسد حدا صنع يسوس عطاء حيرلاليها جود جبلان محمد شيخ يو حيرلاليها جود قلمدوغ عبد عسيز نور حسين يا حسين لبدي مالي لصودا في إن شقف في عن لقى قبت استراتيجية دان ديارين تيدا استبحاس ليها يوحا هلقان لو أمكن دونا أما لغو أساسي دونا هلقان كبلاو دونت استراتيجية قرن أو يشتو حفيزك حيرلاليها جود قرن حفيزك حيرلاليها جود قرن كأنه وحان وأرقنا ونقارنا إنن أننا قيب كنا هاي أو حيرلالنت قرن أو أي تهي حفيسي ذا استديد ذا كوية اللي يو كان حمر با لما أنتو مغا عاسي ودليهين وحال ودن حال قرن مركا فرحات باي نوت تهي إن شاء الله حارجينا يا استراتيجي مركي سو لما أنتو درافتي سو لما دن نلسو درد دون تن قرن كن قودهان أي دن قيب أكا نقدن قرب قاد دون تن غرغار كن إن شاء الله تعالى أيضاً حفيزة سجارة شركة تجارلو يلدون. أنا رنتي شق مهمة كوكب سنعي لبضع اسم المود أو أن كوي يقللناي طلب حنتنينا أن سوجيدني قرشها حفيز كعرالية جودة قرنكا وأنا قلنا أن قيب كنا هاي إيو رنتي طلبك لو عصب أو أن كوي شيني إن حفيزية حيرالية جود مامل قبلياتيادو أي اسكو استراتيجية نقضان أو هل مبدأ هل مال أي كودة دولان رنتي أرنتاس فرحاد وين أي نوع هيد فرحان حسين محمد حيرالية كوحيقينك جود قرنك أي الشيغين قرشا استراتيجية دان لغو جانقوي باهية هجراء دي قرشاهن باهية سوحا أيضانا لقدرمي ما دام حفيزك حلو أيه جودة قرنكو وصدق السنة يودن بيسي وقبتها هولا لتعبان كرو أسوق كل شقين استراتيجية دي صدق السنة السنة كلوه صدق لاتن كوكو أكيد أيه وحالا جمر ما نغطي إن استراتيجية ده سلسية هرمريه وحفيزك حلو أيه جودة قرنكو أيه أنا كارنتيسي هالكاس وكسوة حلو أيه جودة قرنكو كسوة أبغيلي مركا عيد والبايرن ما علينا رنتي حال لي هاي جودي عبد حسين مدد اللواء معلن تهيد مدد اللواء مع الموضة هيد وتكون محسن تهين شركا أي وحا سوء قاسما حفيز كحلالية قودي قرنكا وحانا لقبتها سد حذي السنة ومر أيضا لقود دياري قرشا حفيز يدن عبد الله محمد أمين عبد الله قرش وربهين تقرنكا مقدشو مرجوغا نور عبد محمود عمر او طبانكي سنة الاسو دا عفاي كتر سنة هوغانكا ارجحيسادا الشباب ايه ماانتا اسكسو دي باي ايدنكا وحوغ دالكا يكسوغن دلمدا او ديغلا قبل كاسي الشباب لدا هوسي وريانا ويس اوكي ايه وركاسي نوهاي مرجوغا نور عبد محمود عمر او طبانكي سنة الاسو دا عفاي كبر بردقال لما يكو حاي قواريتا ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdhigle horjoogahan ayaa ka tirsanaa jabhadaha qawaarida ee ka dagaalamaya gobolada Soomaaliya waxaana uu qayb ka noqday go'd falo badan oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii xaq jirnimada ah degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa si diiran ugu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay horkacayeen awan duuliyaha ururka labaad ee guutada 17 gorgor labi xidigle abdii wahaab xuseen maxamed iyo abaan duuliyaha ururka 84aad guutada 14ka oktoobar labi xidigle sheekh yusuf ibraahim abdullah iyo qaybaha kale ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed horjoogay nuur abdi ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii kooxan argagixisada isagoo tilmaamay in go'aankan uu qaatay xilli hore kadib markii uu dulqaadan waayay dhibaatooyinka ay kooxahan u geystaan shacabka soomaaliyeed ayaa la socday marka intiyan la joogayna waxa weeyaan إلا قال يي عيد معنا وحويان إن حمد قال لقى شو بيا وحن قاين أنك فايدين مجرو مركا أنت أنا فرصته حن رأيني فربضن حن رأيني إنان معنا وحويان سانك جب حلا
يجنا إلهي ويجكيني باقي ملحوينا وحويان أيام كفايديستي وحويان فرصدة أيام كفايديستي أنت جدا بس نوح الله هاي وحويان فرصدة على كفايديستو واحد دارو يدوم كجيرت مرة بابين تاني وحويان سلعيني وقاجدني وحويان قحرك أبان دوليها أوركس ديتني أفراد قوتلا أفريا طبانك أكتوبر لبح دقل الشيخ يوسف إبراهيم عبد الله ودن كي سكل مدكو وان جيديه أي سدير نصر دويي waxaa uu baaq u diray dhalinyarada kale ee wali ka barbar dagaalamaya kooxahan ee isku soo dhiibay gacanta dawladda isla markaana ay helayaan soo dhaweyn wareegsan meeshan maanta waxaan u nimid anaan ka hor imaano ninkan garabkayga taagan oo la yiraahdo Nuur Cabdi Umar waxaan ku leeyahay Nuur Cabdi Maxamuud Umar go'aansay inuu waxaan ku leeyahay dawladdiisa isu soo dhiibo oo ka toobad keeno fikirkan waxaan ku leeyahay baalkii aan guracan oo ummada Soomaaliyeed lagu baabiinayo oo aan u aabiyeelin waxaan koray sagir iyo kabiir waxaan koray baalkii aan u aabiyeelin waxaan koray caalamiyo dan caabid minna u aabiyeelin oo qof kasta oo Soomaaliya dibanaha u yahay oo qoys kasta oo Soomaaliya murugada iyo tiirada u dhaxtaalo oo fikirkaas xunka oo qoodan waxaan koray baalkii oo madow oo taariikhdiis wax lagu xusi kareysan jirin inuu ka soo toobad keeno oo ummadiisa Soomaaliyeed ka mid noqdo oo dhaxdiis ka raaco oo go'aansaday dawladdiisa Soomaaliya inuu u keeno wixii asiga ay u dhiibeen inay ummadiisa ku dhibaateeyo marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala toobadaasi aqbalo Nuur waxaan leenahay fikirkaas hadda adiga ka toobad keentay anaga waxaan ku soo dhaweynaynaa kadib dagaalkii dhowrka jihada ay dawladda Soomaaliya ku qaaday kooxahan qawaarista waxa isa soo taraya oo si isdaba joog ah isku soo dhiibaya horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxahan oo waqtigooda sii dhamaanayo أويس مومن حسن ويسوكي وربهين تقرنكا شب الله خوصي قدقا قبن قابضا مالما حريدا يا مانتا قرمر وحا يكوتغان حرونتا مرتدا يمد الداردا الناشنال تياتر كا قرنكا وريانا محمد شريف كا يا وربهين توركا سينو هيا gudiga qaban qaabada todobaadka xurriyada ayaa kormeer ku tagay iskuulka qamar wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka gudiga oo ay horkacaysay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diirye ayaa booqatay qaybaha caruurta kuwa oo markaas ku soo bandhigay heeso ka turjumay wadaniyada iyo waliba halganka xurriyada dalka booqashada u korgalida kadib gudiga ayaana tagay tiyaatarka qaranka oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo dabaaldegyada todobaadka xurriyada waxaana ku soo dhaweeyay maareeyaha tiyaatarka qaranka عثمان عبد الله غوري غودي قران كايان ان شاء الله ان سوينا ايغو قروح بدن انو مسرحيه غييو سعاده توفيل قديش محمد ديريه ما دار غودي انا لا جوقت عيد نغه مقن ما جرت وحان كو ارغنا وسيردي او دن انا تahay مدحدي قران كو دن انا تahay صوتو ا مسؤوليه ايا انت سو دن خبارك wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diirye ayaa bogaadisay diyaar garowga hoblada fanka qaranka oo diyaarinaya heeso iyo suugaano kala duwan oo ka tarjumaya xurriyadda dalka gudi hoosaadka maamuska maalma todobaadka xurriyadda oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha gudiga sare ee qaban qaabada xuska maalmaha xurriyadda 26-ka iyo 10 luulyo 26-ka Juunyo 10 luulyo gudoomiyaha gudiga sare wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqih ayaa markaa gudoo saadiye kale noo kala saaray waxa halkan markaa nagula sugan marka laga bilaabo wasiir ku xigeenka iyo qaybii kale ee gudoo saadiyada hadii ay tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha iyo hay'adihii ku lugta lahaa yarada kama maqna caruurta kama maqna marka gudoo saadka maamuska waa taqaanaan wuxuu sii diyaariyaa labada habeen iyo labada subax taalooyinka ubax dhigga iyo munaasabadaha habeenkaas ka gudi ahaana horey loogu qorsheeyay goobaha ay ka dhici doonaan inay leeyihiin hoblada qaranka waa beri sidaasaan marka haddaanahay ciidamadii xoogga taliye dhagacaleen Dr. Maxamed Salaan Sharaf cid naga maqan
maanta gudoosaadkeena hab maamuska ma jirto een meela qarkood kooxa kale ayaa ku heliya waana mahuraan dhamaan fanaaniinta dalka inay isbuucaas ka qayb qaataan kooxaha fanka ee dhamaan hay'adaha dawladda iyo kooxaha kale ee fanka iyo halabuurka fiican ee ugu heesay ugu suugan ugu soo bandhigay waxtar iyo nacfi u leh dhamaantoodna way ka qayb qaadan doonaan goobaha kala duwan iyo meelaha kale ee bandhigyada isbuucaasi ay socod doonaan magaaladan dadkeedu waa u diyaar quruxdeedina waa u diyaar haddii allaha awoodda la ogolaadana sanadkan waxaa la samayn doonaa dadbaaldeg kaduwan kii hore soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa 63 sano guuradii ka soo wareegatay markii aan qaadnay xurriyadda waxaana sanadkan ay ku aadaysaa iyadoo qaybo badan oo ka mid a dalka laga xoreeyey kooxaha khawaarijta al-shabaab maxamed maxamuud cabdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta qaranka muqdisho maxkamad ku taala dalka aljeeriya ayaa 5 sano xabsi ah waxa ay ku xukuntay caafimaadka dalkaasi cabdilmaliko ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya $7,383 kadib markii lagu helay musuqmaasuq sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalkaasi labadani mas-uul ayaa waxaa xukuntay xeerbeegtida arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalkaasi mas-uuliyiintan hore ayaa waxa ay kulug yeesheen arrimo wax isdabamarin ah xilli uu socday dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee dalkaasi qarashaadka dhismaha garoonka ku baxaya ayaa waxa uu 7 jibaar ka batay lacagta rasmiga ah ee lagu dhisayay gegida sida waxa ay qortay sida in garoonkaasi lagu dhisay muddo 10 sanadood ah halkii lagu dhisi lahaa in lagu soo gabagabeeyey garoonkaasi muddo 4 sanadood ah maxkamadda ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxa ay ku weysay wax dembi ah guddoomiyihii hore ee gobolka Constantine Tahir Sakran sidoo kalena waxaa kale isna dembi lagu waayay xogihii hore ee Ben Yusuf Aziz ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi badaawiye ee dalka aljeeriya xukumayay intii u dhexeysay bishii maarso ilaa iyo december ee sanadkii 2019 ayaa waxaa lagu helay dembigan waxaana uu noqday ra-iisul wasaarahani mid iminka wajahaya cadaadiskii ugu adkaa isagoo sidoo kalena wajahaya wasiirka hore ee caafimaadka dalkaasi isaguna sidoo kale in xabsigaasi uu la qaybsan doono iyo sidoo kale ganaaxa lacageed ra-iisul wasaare hore ee dalkaasi aljeeriya maser badow hagaag daawadayaasha qiimaha inaga mudano warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka soomaaliyeed waa naginta intiina warka xiga dib u kulmi doono dhammaantiin waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo kulanti dambe waxay sare